wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaalaynta dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saciid Cabdullaahi Cali Sow ayaa u faahfaahiyay mas-uuliyiinta ka qaybgala shirka hawsha laga soo maray diyaarinta siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaalaynta dalka. Waxaa guul noo ah maanta in aan nahay dadkii calafka iyo nasiibka u yeeshay in ay maanta siyaasaddaas qaran ay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha wasiirada. Wuxuu ku sharfan yahay wasiirkeena wasaaradda arrimaha gudaha hogaamintiisa iyo liidgareyntiisa. Waxaan rajaynayaa insha allah siyaasaddan in la gudbiyo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Macallim oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgala shirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ansixinta siyaasadda qaran ee maamul daadejinta, isaga oo sheegay inay wax weyn ka tari doonto arrimaha federaalaynta. Marka waa siyaasad aada muhiim u ah guud ahaan dalka oo dhanna muhiim ugu ah. Waxaan rajaynayaa wasiir Mukhtar iyo tiimkiisa, annaga howlihii guud aan nahay bahwadaagaan nahay wada shaqeyn shaqa naga dhexayso, laakiin maamulada iyo degmooyinka iyo waxaasoo dhan iyo siyaasadihii lagu jihayn lahaa wasaaradda looga fadhiyaa oo laga rabaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya General Mukhtar Xuseen Afrax ayaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaystirka siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaalaynta dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya muddo waxay ku howlanayd in ay dhammaystirto xoojinta hannaanka maamul baahinta dalka. Si taas loo gaaro, wasaaraddu waxay isku hawshay inay dhammaystirto siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaalaynta dalka, iyadoo la tashiyo badan la sameysay dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal, dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubna ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee maamul daadejinta iyo federaalaynta dalka oo la rajaynayo in loo gudbiyo golaha wasiirada. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.